رتل وزيد من منهل القرآن واقرأ وحرك نشوة الإيمان واعِ القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن واقرأ وحرك نشوة الإيمان واعِ القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. واحفظ من القرآن في أجزائه وابرز وكن من حامل القرآن. هم في الأناس مثالهم أترجة فلنفسهم خير وللإخوان. وهم البدور إذا ادلهمت ظلمة إشعاعهم متجدد اللمعان. ما خاب من كان الكتاب إمامه نبراسه الهادي إلى الديان. سبحان منزله بليلة قدر. لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وكلك أما فردك يا حلقة سدحات مسائل كي حروب التأويل في التاريخ الإسلامي، ولو مثلا لسوكو بن كرين أيتهاي لكن تصال يالبا إنو كهد دولا ماري أعوان وحنوب الله أنسان يسيدي حبي حلقة عن شيء إن شاء الله تعالى. قصة حسين بن علي اللي قدري رضي الله عنه وأرضاه وكم إذا يدقال الذي المسلمين تصور أحمري. قصة حسين بن علي رضي الله عنه وأرضاه هي دل كيسو وأبوغ يناوع إلى هدى أن بكسنوي لبكي امتهم شاكل كي كب الله وضي فتنة كي كرنا شينا كسورين ملها قيبة بضارة كاملة إنه يكسي الدران ويسيف وقادان ويسيف بطان ماهاني. قد بقى السادة حسين بن علي رضي الله عنه وأرضاه وعرّب وحي رهر ودعينا كوه الرئيسي وصدح مسألة كسابسا حردي ظروفتي حلقة جرتي إنا وحكت المام هي عدة سببتها عيد الكيسة من لبان إنا وحكت المام حسين يا مكانة ذي ولها رضي الله عنه وأرضاه هي نفوس المسلمين قيمه هي منزلة ذي وكتشوغي أرنت أرضا وحكت المامو حلق الله ديلي وسنة كي هجرة كوية اللحدة كي يا هاي سنة كان عندنا وحاكا سوريغي كن صدح بقول هي تضبات سنة كسوريكتي إلا يهدنا حنون كادي واتاقية واحد ديلي دان مسلمين يا هاي السنة دادك الله السعودين ضد مسلمين يا هاي لكن قرب وحيسي واركيسي إنه الدقال قوب النائية نبو عليه الصلاة والسلام ركو قيري ودي خلافة المسلمين وحيرها اللي كان نغدان ودورتين أبو بكر الصديق رضي الله عنه وارضاه دل وضو الصناع أيوها يي عجشي سيمرك يتمد السقع وحوو دردار مي عمر رضي الله عنه وارضاه المسلمين ويكرها لنغدان هذي عمر وقيري ودي لحنين بو ترادة كغتة يقول لحيسو مدي يغا كامدة إني دورتان سوى السبب وقال لغي وانتي النبي قل انتي صلى الله عليه وسلم سوى الرالكة لحدي وحيس كرد حد دورتان يوباتين عثمان بن عفان رضي الله عنه وارضاه وحو قبطي تاريخ ذا أبو بكر واكي قبطي كوي يتبانكي هجرة ذا صدح يتبانكي نواقير يودي عمر طبان سنو هاي وصدح يالواتن كيبو قير يودي عثماننا قياستي لبي الله واتن سنو أي خلافة المسلمين تهيي وشان يصدن كهجرة ومركي أي هاي أي أي اللي ديلي وحانا ديلي ونتي حالي هذه هرا إنو صوت المانيو قول يا مسلمين تكمده
oo dilkiisa ilaahay ugu dhowaanayay sida ay yidhaahdeen. Haddii Cuhmaan la dilay, baycadii Cali baa lala galay. Cali baycada in lala galay radiallahu canhu waardaa, isagaa khilaafada mudnaa, muslimiintana ugu fadli badnaa. Laakiin baycada gelitaankiisu laba caamil oo isu yimid baa keenay. Nimankii Cuhmaan dilay hadday sidaa ku daayaan in cid kale la doorto oo laga daba tagay ka baqeen, Cali bay ku qasbeen inay ama dilaan ama khilaafada muslimiinta qabto, labadaa inuu kala doorto. Haddii uu la tashaday dadkii muslimiinta ahaa ee meesha joogayna inuu arrintan aqbalo oo qaado, ay kula taliyaan dadkii ahlulcilmiga ee khiiratu saxaaba ee la joogay, Cali radiallahu canhu haddii uu qaaday, muslimiintu kala jab baa ku dhacay, oo reer Shaam iyo qaybo badan oo reer Xijaazihi waxay wax ka tabanayeen dadkii Cuhmaan dilay oo jeyshka Cali sufuuftiisa ku dhex jiray. Aragti baa lagu kala duwanaa. Reer Shaam oo Mucaawiye uu mas-uul ka ahaa iyo raggii la joogay baycadii Cali iyo imaamnimadiisa inay u hoggaansamaan way diideen, mana u diidaneen isagu inuu hoggaanka qabtee. Waxay lahaayeen waanu ogol lahayee annaga xigtadii Cuhmaana dadkii laayeyna hoostaada ay ku jiraan, horta dadkaan ugu soo wareeji. Isagana wuxuu lahaa waa mas-uuliyad aniga ii taalla middaas ee idinka horta hoggaansama. Asaaska maandhaafku halkaasay ahayd. Calina wuxuu arkay radiallahu canhu waardaahu nimanka niman yar ma aha, niman si fudud loogu itaal sheegan karana laftoodu ma aha, in marka hore muslimiinta uu mideeyo oo qolyahan kale laftooda uu u kaashado nimanka wax ka qabadkooda. Waa nimankii wax sameeyey sax, waa la yaqaanaa oo dad majhuuliina ma aha in badan oo kamida, laakiin niman awood iyo cudud leh weeye, niman awood iyo cudud leh weeye. Waa niman isku xiran oo iska warqaba, waa niman dareen qaba in laga daba iman doono, waa niman haddaba ciidankiina ku dhex jira hoostana isaga xiran. Shabakadda saasa in la furfuraayo ma sahlana, ciidankii in la badiyo, in kaloo badan la keeno, iyagii laga tan iyo tirabato, markaa kadib iyagii la kala furfuro, markaa kadib mid mid loo raaco. Aragti saasuu Cali radiallahu canhu waardaahu qabay, saasana sawaabka u dhaweyd. Laakiin arrintii daahitaankeedu wuxuu keenay labadii dagaal ee Jamal iyo Siffiin inay dhacaan. Cali radiallahu canhu waardaahu isna nimankii dilay Cuhmaan baa isagana qaar ka mid ah ku janna doontay oo ilaahay ugu dhawaaday dilkiisa. Labadaa nin ee Cuhmaan iyo Cali dishay waxay islahaayeen, dhiiggoodu waa idin xalaal, nimankan diinta way dhibeenee ka qabta, ilaahayna ugu dhawaada. Walidaalika qaarkood baa gabayo tiriyey markii Cali la dilay radiallahu canhu waardaahu. Dilkii Cali Cabdiraxmaan Muljim uu dilay, nin baa gabay ka tiriyey uu ku ammaanayo ruwaad Imaamu Bukhaari fii saxiixi wax ka wariya ka mid a, baa gabay ka tiriyey uu ku ammaanayo. Wuxuu leeyahay gacantii seeftii ku dhacday Cali ee dishay, seef ilaahay loogu dhowaaday oo nin taqiyo ilaahay ka baqaya oo janno doonanayo wuxuu rabay gaaray baa sameeyey. Cabdulmalik ibn Marwan waa kii nadarka ku galay ninkaa inuu dilo. Cali radiallahu canhu qaraabay ahaayeen ninkaa Cali dilkiisii ilaahay ugu dhowaanayay gabayga lagu dhowaanayo tiriyey, waa kii uu raadsan jiray muddaa la raadinaya inuu carcararayay. Ninkaana xaaskiisa waxaa gelisay, islaan reerahaas intuu guursaday bay wixii ku akhriday ku dhaadhicisay, waan soo jiidid in lagu jiidaa laga yaabahay adiga meel kale laga tuuro. Xilligii waxay khilaafadii Cali ku wareegtay Xasan ibn Cali radiallahu canhu waardaa, waxaana lasoo gaaray sanadkii afartanaad ama kow iyo afartankii bilowgiisa lasoo gaaray. Waxaa laysugu soo baxay in la kala adkaado Cali, Xasan ibn Cali oo ciidan hogaaminaya aada u xoog badan, iyo Mucaawiya oo ciidan xoog badan hogaaminayaa laysu soo baxay. Nubu'adii nabigeena sal alla salam saadaashiisii uu ka sii hadlay baa rumowday oo waa la heshiiyey, ina bni hada sayidun wa ina allaha sayuslixu bihi bayna fiatayni cadiimatayni min almuslimiin,
xasan intii dhiig muslim daadan lahaa uu ka tanaasulay xilkii iyo mas-uuliyaddii, mucaawiyana uga tanaasulay. Wuxuu yidhi anigu mas-uuliyadda aan ku baaqay ahaado hadday ka dhigan tahay dagaal ha dhaco, muslimiinta ha isku halaagsamaan, anaa ka tanaasulaya. Maalinkii sifiin la gelayayna dhowr jeer buu aabihii kala hadlay oo yidhi aabu dhiig ha daadinin, oo rag baa la taliyaal kalaa ka xoog batay. Markii Cali uu yidhi lawadidtu annii, dad badan dhiiggu aada u daatay oo arkay, buu xasan yidhi war xasan oo bal war waran, wuxuu yidhi yaa abataah qad kuntu anhaaka can haada faqalabanii calayka fulaanun wa fulaanun wa fulaanun, in badan baan waxaan iska daaku lahaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa iga kaa duufsaday. Markaasu wuxuu yidhi yaa bunaya waa runtaa, sadaqta waa runtaa, waad iga reebi jirtay, raggaana waa iga xoog bateen taladoodu, laakiin waxaan jeclaan lahaa intaanan dagaalka gelin 20 sano ka hor inaan geeriyoodo, baan ka jeclaa dagaalka maanta goobjoog inaan ahaado. Xasan ibni Cali xilligiisa haddii la heshiiyey dadku way kala jabeen, qolyo badan oo mucaawiya reer bani umaye iska necbaa iyagu oo nimanka shiicada u badnaa waxay ka beri noqdeen xasan ibni Cali oo waxay yidhaahdeen amiiru lmu'miniin bay ka bedeleeno, waxay yidhaahdeen muhiinu lmu'miniin, ninkii mu'miniinta dulleeye wey, iyo mukhadilu lmu'miniin, kii mu'miniinta dhabar jabiya, magacyo cay badan bay u sameeyeen, laakiin danka maanu gelin. Heshiiskiiba waxaa ka mid ahaa sida ay in badan oo kutubu masaadirta siyarka iyo taariikhda iyo taraajimta sheegayaan, heshiiskiiba waxaa ka mid ahaa mucaawiye xilkeenu hayo, wixii mucaawiye ka dambeeyana talada muslimiinta dib loogu soo celiyo cidday munaasab u arkaan ay u doortaan. Xilligii mucaawiye uu hayay, mucaawiye uu joogo xasan ibni Cali dhintay radi allahu canhu waardaa, tuhun waa iska jiray shuxshux iyo nuxnuxa baa jirtay oon aada u salweyneyn in dowladdu ay ka dambayso dhimashada xasan ibni Cali, oy masaadirta qaar ka mid ah sheegayaan waa la sumeeyey, laakiin ma cadda dowladdu inay ka dambaysay ee tuhun baa iska jiray. Markii meel wax ka jiraanna hadalka weligaa nuxnuxdii iyo shuxshuxdu way iska jirtaa. Haddii xasan dhintay, mucaawiye wuxuu dareen ka qabay xuseyn ibni Cali radi allahu canhu waardaahu inuu ninkaasi ku fikirayo xilka iyo mas-uuliyadda muslimiinta inuu madaxa ku hayo, buu cabsi ka qabay. Maalinkii dambe waxaa la yahay Marwaan baa waraaq u qoray ibni Alxakam oo Madiine joogay, wuxuu yidhi mucaawiyow dad badan baa Kuufa ka yimid iyo Ciraaq, xuseynna waa u yimaadeen inay dhaqaajiyaan oo kiciyaanna way ka shaqaynayaan, arrintaa dhagta u hay kana warqab. Mucaawiye waraaq buu soo diray Xuseen ku socoto, wuxuu leeyahy Xuseen arrintaas ay soo gaartay, arrintaasna ahad iyo ballan baan galay, nin ballan buriyana kaa fili maayo, waraaq saas macnaheedu yahay buu usoo diray. Xuseen waraaqdii waa uga jawaabo, wuxuu yidhi nin ballan jabiya miihi, waxaa ku soo gaarayna sax ma aha, anu gurigaygaan iska joogaa, laakiin waxaad ogaataa ilaahay cudurdaar agtiisa aan ku yeelanaya garan maayo inaan iska fariistay oonan dulmigaaga la jihaadin, dulmigaaga inaana kula jihaadin, ilaahay agtiisa aakhare cudurdaar ii yaalla garan maayo. Ereygaas ugu jawaabay waraaqdii mucaawiye waxaa markay gaadhay wuxuu yidhi walaal nin khatar aan isku taataabanayo. Mucaawiyena waxaa la dhihi jiray shacratu mucaawiye, wuxuu dhihi jiray hadday tin ani iyo qof kale aan isku qabsana inay gooda dooni maayo, markuu adkayana waan u dabciyaa, markuu dabciyana waan soo jiidaa. Shacrat mucaawiya waxaa leeyahy xilmi iyo dulqaad badanna waa ahaa nin la yidhahda duhaatu lcarab, carab ragga u caqliya badnaa iyo dhakaa badnaa buu ahaan jiray. Saa darteed ninkii markii la kaciya kacaya wuu dejin jiray, ninkii sasab wax ku lehna wuu sasabi jiray, ninkii xoolo wax siin wax ku lehna waxbuu siin jiray, nin walba sida uu ula macaamilayuu fiirin jiray. Waxay yidhahdeen haddaba mucaawiya markuu khilaafadii uu wuxuu goostay inuu wiilkiisa Yaziid ibn mucaawiya oo 34 jira ku wareejiyo, iyadoo saxaabadii iyo dadkii khiirad ahaa tuban yihiin. Halkaas dareen waxaa jiray ah galaya Xuseen ballantii in laga baxay, axdigii xasan uu kaga tanaasulayna la jebiyey. Xilligaa 16-kii markay tahay ee mucaawiye geeriyooday
geeridii koor wiilkiisa uu la dardaarmay, xuseen bugaar uu la dardaarmay. Dardaaranadu waxaa ka mid ahaa xuseen madaxa ku hay, waa nin raxim iyo qaraabo ee xiriiri, waana nin muslimiintu wada jecel yihiin ee colaadiisa ha kasbanin. Xukunka iyo maamulka madaxuu ku hayaaye hadduu isku dayo, kuwii aabbihii garabkiisa ka baxay ee reer ciraaq ayaa kaaga fillaan doona oo meel cidlaa dhigi doona, adu waad ha u dhiiranaanin, baa dardaaranadiisii laga soo guuriyaa. Haddaba Yaziid wuxuu khilaafada qabtay isagoo dareen qaba. Khilaaf Yaziid khilaafada uu 160 hijrada qabtay, muslimiintu dhib badan bay sugayeen. Marba haddii 60 lasoo gaaray dardaaramo nabigu ka tegay sal allahu calayhi wasalam darteed iyo dareen reer Bani Umaya laga qabo, wax badan oo shar a baa loo tooghayay. Nabigu markuu yidhi calaysa, sida Bukhaari warinayo, halaaku ummati calaa yaday ughaylimatin sufahaa min qurayshin, ummadayda waxaa baabi'in doona da'yar wax makas ah oo quraysha ka dhalatay baa baabi'in doonta. Markuu nabigu calayhi salaam uu ka digayay istaciiduu billaahi, ilaahay ka magangala, min ra'si sittiina wa sittiin wa imaarati subyaan, da' yar yar yaroo idin qabsan doonta, iyo 60 hijrada marka sanadka la gaaro, xilligaa marka la gaaro ilaahay ka magangala. Waxay ku fasireen baqdaloo saxaabada ka mid Yaziid ibn Mucaawiya, waa nin 34 jir, salaax iyo diin iyo alla kacabsi fiican laguma aqoon, nin qasri boqortooya ka ku dhashay oo mararka qaarkood iska fakfakaduu ahaa, wanaag badan laguma aqoon. Wilaayadiina isagaa loo dhiibay, attention baa kacay iyo dareen baa taagnaa. Waxaa bilaabatay taas iyadoo taagan tahay Xuseynna dareenka uu qabo axdigii in la jebiyey, Mucaawiyo Yaziid aabbihii ahaana uu horay u taagnaaba mowqifa ninkii la jihaadi waaye cudurdaar male dulmiga iyo jawrkan, cudurdaar male baaba Yaziid oo kasii daran baa yimid. Markiiba waxaa la isla dhexmaray ninka meesha loo dhiibay waa nin faasiq faajir ah. Markiiba sheeko suuqa waxaa gashay asaaniid badan oo sugan aan lahayn, inuu khamriga cabo, inuu tunta ah. Sheekadu markay suuqa gashay dacaayadda ahna ee weliba la buunbuuniyana, dadka nufuustooda iyo quluubtooda saameyn bay ku yeelataa. Qofkii fikirkaad ka haysatay isaad ula dhaqmayso, hadba warka kaasoo gaaree badan baa saameyn ku leh. Hadduu ninku u yimaado warkuna ka soo horreeya ninkaa nin tuuga weeye, jawaab kaagu baad ilaashan soo ma? Ninka waxba maadan ku arag, war cadna ma haysid, laakiin nin tuug weeye sheekada suuqa ugu jirta markuu yimaado waad iswaardiyey. Ninka haddii lagu yidhahdo waa nin qaatil oo dadka laayana, kolba gacantiisa waad fiirin, iyo toore iyo bastoolad iyo inuu wax wato waad fiirfiirin. Macnaa war aada u xoog badan baa galay wadda dunida muslimiinta, inuu ninkani nin mujuun oo muskir ka cabo, ilaa ay jazmiyeen rag badan oo muwaarikhiin iyo muxaqiqiin fi taariikh sida dahab iyo rag lamid ah. Wakaana yafcalu lmunkara wayatanaawalu lmuskira buu leeyay. Maandooriyahana waa cabbi jiray, munkaraadkana waa samayn jiray. Munkaraadka waxay qaar ku fasirayaan looga jeedaa wax gogol dhaaf noociisa ah, macnaa tuhun saas oo kaleeto oo dacaayad oo ama has jirta ama yaanay jirine waddankii gashay aabbihii oo saxaabi ahaabaaba ciil la qabay. Intii ciil qabtay waxaa kasii dara soomaa. Horta suurada noocaasi iyo digniinihii nabigu bixiyey casalatashankii taagnaa iyo waxoogay dareenkaa la qabay waa taagnaa. Iyadoo intaasi taagnayd baa waxaa dheeraa Xuseyn ibni Cali radiallahu canhu waardaahu, nin muslimiinta nufuustooda ku qiimo badan buu ahaa, nin la jecel yahay buu ahaa diyaanadiisa iyo cilmigiisa iyo mansiladu nabigu ka joogay sallallahu calayhi wasallam. Oo nabigu waa kii dhihi jiray isaga iyo Xasan, allahumma innii uxibuhumaa, ilaahay waan jeclah, faaxiba man yuxibuhumaa, ilaah qofkii jeclaada jeclow. Nabigu wuxuu dhihi jiray humaa rayxaanataya min addunya, waxaa carafta ayaa carafteen ku nuursadee adduunyada aan ka haysta wey. Nabigu calayhi salaam mar waa kiilaa Xuseynu minii wa ana min Xuseynin, aniga mid yahay anaga isagaan ka tirsanah. Allahuma axiba man axaba Xuseynan,
ilaahu xuseen qofkay jeclaada jeclow dardaaranada badan iyo nabigu calayhi salaam isugu jeclaan jiray iyo khudbada isagoo ku jira markuu soo galay si intuu khudbada joojiyey u dega usoo qaadi jiray iyo ahlubeytka nabigu caatifadii iyo jacaylkii loo hayay intaasoo dhani marka la isu geeyana nin mudan maqaam weyn inuu muslimiinta ku yeesho kuna leh qulubta muslimiinta oo dhanna ay jeceshahay buu ahaa. xuseen wuxuu arkay reer bani umaya waxa ay wadaan haddaan islaamka iyo muslimiinta laga qaban wax badanoo dhib iyo fasaad inay keenayaan. walidaalika baa isagoo la jeclaa oo nabigu mar kale yihi sal alay salam xuseynun sayidu alxasanu walxuseynu sayida shabaabi ahli ljanna daayarta jannada say madaxdooda weeye. labada arrimood baa iskaashaday, qolo la nacay oo wax badan laga tabanayay oo haddana ninka meesha yimidi war badan laga haysto, iyo xuseyn oo la jecel yahay mansiladaana leh nusuus badanna ku soo aroortay nabigiina calayhi salaatu wasalaam laga dugsanayo. labada arrimood baa iskaashaday, marka waa dareemi kartaa jawigay abuuraysa arrinta noocaas oo kaleeta. Zayd ibn Mucaawiya waa lala beecay, beeca lala galay xuseyn markaa madiina joogay. reer madiina way la galeen, beycadii way galeen, waxay yidhahdaan marka inta mashhuurkaa laga reebo xuseyn ibni caliyin iyo cabdillaahi ibni zubayr. markay madiina waxoogay dadkii wada galeen iyaga ay ku adkaatay, waxaani waa bilo gudahood, makay labadoodiiba usoo wareegeen. xuseyn ibni calina waa soo wareegay makuu yimid, cabdillaahi ibni zubayrna waa soo baxay oo makuu yimid. labadooduba arrinta reer bani umaya way diidaayeen qaabka uu mucaawiya radi allahu canhu waardaa u tasarufay ee arrintii dhaxaltooyo iyo boqortooyo ay u noqotay aada bay u diidanaayeen. arrintan waxa laga bedelana way qabeen. haddaba radi allahu canhu waardaa xuseyn markaan saan idhaahno aan soo ururina sababihii xuseyn makuu ka baxay kuufa agteedana waa lagu dilay, ciidamadii yaziid ibni mucaawiyana dilay. say qisada u dhacday baan ka sheekeynayaa intaa wixii ka dambeeya, kadibna qisadani waxay xambaarsan tahay baan insha allahu kusoo gabagabayn doonaa. masalada ka horta inuu baxay waa masalada la yidhahda jaa alqadaru batala alxadaru wa camiya albasaru. qadar mar hadduu yaallo digtooridana waxun baad ka ilduufi, indhahaagiina waxun baa ku isu sawiri ood ka hoos bixi kaa hoos bixi. waxay dhahan gaariga shilka markaad gelayso gaariga dhow waa wax fog kula noqon, qab ilaa aad maqasho, ilaad qab maqasho, saas weeye. markaad jaranjarada ka dhici rabteen meel ka jabi rabtana julkiyoon dhoweyn unbay jaranjarada inaad dhamayso dhulkii dhowdahayn baad ismoodi, waa camiyaal basaru qalaf ilaa intaad kufta aad dhacdo. qadar markuu socdo asbaabtu sibay isu waafaqdaa, qofkuna sibuu ilduufaa. waxaani qadar qadaran bay ahayd oo xalay baynu kasabay hore aynu kasoo sheekaynay inay wacsab loo sii sheegay xuseen bishati lfuraat in lagu diri doono ummadda muslimiinta ay diri doonaan, wataan habeen horaa kasoo hadalay nabigu inuu sheegay sal alay wasalam. xuseen wuxuu diidanaa shuuradii muslimiintu tashiga ay ahaan jireen in la fara maroogsaday oo qolo ay isaga tashadeen oo dhexaltooyo loo bedelay waa diidanaa. wuxuu kaloo diidanaa mucaawiya ballantii iyo heshiiskii laysku ogaa ee shuuraha loo soo celiyaa inuu jebiyey, bahashuna ay dhaxal iyo qoys inuu muslimiinta yeesho qoortooda iyo riqaabtooda ay noqoto. kadib xuseen radi allahu canhu arrintaa markay u muuqatay, markii hore wuxuu diiday beecada inuu galo. xuseen markaa mowqif wuxuu qaatay inuu yaziid ka hortago, makana waa usoo wareegayo diyaargarow buu galay, sababtoo yaziid khilaafada muslimiinta uma suubada inuu qabto. kow, xuseyn haddii uu isagu yahay isagaa kaga habboon muslimiintuna kaga kalsoon yihiin, mowqifkii muslimiinta uu inqaadin lahaa ee badbaadin lahaa baa la joogaa oo waajib diineeda. midda saddexaad, shuruuddii muslimiintu ay shartigii shuuraday wax ku wada tashan jireenna meesha waa ka baxo, nidaamkii xukunku wuu inxiraafay oo waa leexday. reer bani umayana dareenkaa way qabeen, ergay buu soo fariin buu soo diray yaziid ibni mucaawiya, wuxuu leeyay ninkii xuseyn iyo cabdillaahi ibni zubayr baycadii inay diideen waan ka warqabaa, waa in lagu qasbaa inay qaataan ama maka ha joogaan ama madiina ha joogaan, si baycadii acdiga axdiga ay u galaan in lagu qasbay amar buu soo bixiyey.
amarka markii la soo bixiyey kadib xuseen wuxuu ku qasbanaaday inuu dhaqaaq sameeyo. marxaladaa kooban gudaheeda baa fariimo badan uga yimaadeen ciraaq iyo kuufa, yaziid waanu casilay, in ciidankiisana waanu cayrin, dadkoo dhan aday diyaar ku yihiin, noo imo. kumayaal waraaqood oo wada saxiixan oo odayaashii iyo dhalinyaradii iyo suldaanadii iyo wadaadadii culimmadii ku wada saxiixan yihiin baa u wada timid. ilaa la yidhaahdo afar boorsay buuxiyeen waraaqihii, afar sanduuq oo waaweyn baa laga buuxiyey waraaqihii keliya. xuseen wuxuu ku qancay marka in meesha inuu aada loo baahan yahay. xuseen wuxuu diray muslim ibnu caqiil ibnu abi taalib oo ilmaadeer ahaayeen, wuxuuna yidhi arrinta reer kuufa sheegayaan in soo hubso. muslim waa tegey, meeshii buu tegey, meeshii haddii uu tegey waa la soo dhaweeyey, dadkii oo dhan baa isdiiwaan geliyey, waxaa u soo baxday dadka dhan inay diyaar yihiin imaatinka xuseen la sugayo. waraaq buu soo diray oo wuxuu yidhi soo bax, arrintu waa diyaar, dadku adigun baa lagu sugayaa, meesha reer bani umaya waxba kama aha, iska soo bax, meesha dadka oo dhan waa diyaar, wixii laguu sheegayey baa jira, soo bax buu yidhi. xilligaa kuufa waxaa madax ugaa reer bani umaya yaziid waxaa ugaa nucmaan ibni bashiir saxaabiga radi allahu canhu waardaahu. xuseen wuxuu goostay marka inuu baxo, nucmaan ibni bashiirna nin xukun dabacsan buu ahaa. markii uu go-aansaday baa la ogaaday inuu xuseen diyaar garoobay oo inuu baxo rabo. khiyaaru saxaaba iyo fuqahaau taabiciin baa mid mid ugu yimid iyagoo la talinayo le joog ha bixin. dhowr tusaalaan ka soo qaaday, walaalkii maxamed ibni alxanafiya u yimid radi allahu canhu waardaahu. mowqifkan oo kale mowqif sahlan ma aha, waxaan waa dowlad ciidamay leedahay, ilaa reer shaam waa niman dagaalka aada ugu culus, reer ciraaqa wuu u socdaay, waa nimankii aabihii garabkiisa ka baxay, waa niman laysku hallayn kara ma aha. waqaayicdii sifiin iyo jamal baa goobjoog loo soo ahaa, xasan ibni cali walaalkii waxay ku sameeyeen baa la ogaa. xaaladdu sida loogu sawirayo inayna noqonaynin baa ahlulcilmi saxaabada iyo fuqahaau taabiciin u muuqatay. tala isdaba joogaa loogu yimid, talooyinkaa idin maqashiya. marka maxamed ibni xanafiyoy walaalo yihiin baa u yimid, wuxuu yihi yabna akhi, war walaalkayow xuseen ibni caliyow, anta axabu nnaasi ilaya waacazhum calaya, dadka adaan kuugu jeclahay agtaydana adaa ugu weyn. walastu addakhiru nasiixata liaxadi min alkhalqi axaqa biha mink, tala iyo naasixnimo khalqiga qof aan ka qarsanayo agtayda kaga qaarisan ma jiro, adiga ka qaarisan ma jiro. qof un haddaan nasiixiyo daacadu noqonaya waa adiga. tanaxa bibaycatika can yaziid ibni mucaawiyata wa can ilamsaar, baycadana diiday yaziid iyo magaalooyinka waaweyn, ma istataacta intaad awoodo isaga tag, magaalooyinka waaweynna isaga bax, yaziid ninkan la yihahdaan faraha ka qaad, dadka dad u dirso. haddii aad rabto aduu khilaafadii inay ku ateecaan ugu yeero, hadday ku ateecaan dadkood baycada kula galaan ummadda muslimiintu ku doorato, ilaahay baynu ku mahadinaynaa. haddii ay ku diidaanna qof kale isku raacaan, lam yanqud illahu bidalika diinak, yanqus illahu bidalika diinaka walaa caqlak, qof kale haddii laysku raacaan ilaahay diintaada iyo caqligaaga midna waxu dhimi maayo yeeli maayo, sharaftaaduna wax u dhinmi mayso, fadligaagana wax u dhinmi maayo. waxaan ka baqayaa inaad magaalo magaalooyinka ka mida gashood tagto, oo dad dadka ka mida aada u tagto, oy dadkii ay iskhilaafaan oo ay kala jabaan qolo ku raacaan, qolona kula dagaalamaan, oo warmaha u horeeya falaaraha u horeeya ay adiga kugu dhacaan, baan ka baqayaa buyuri. saad markaa waxaa dhici buyuri, marka adiga ninka u horeeya la dilaad noqoto, ummadda ninkii nafsan iyo aban iyo umman iyo nasaban ugu khayr badnaayay inuu noqdo ninka meesha ugu xun lagu dilay ee yaalla aada noqotay noqon. arrintaa iska daay, haddii aad iga diido buuraha gal, ninkii kugu soo doonta dhufaysyada buuraha isaga celi oo buuraha ku dagaalan, laakiin magaalooyinka ha aadi. wuu ka diiday, wuxuuna ku yidhi walaalkayow qad nasaxta, waad ila talisay, fa ashfaqta
si naxariis loo ii cabsanaysaad ila talisay, waxaana rajaynayaa ra'yigaagu inuu sax yahay. Hadda se inaan qaata diyaar umihi. Maxamed Xanafiya waa ka tegey. Cabdillaahi bni Cabaas radi allahu canhu waardaahu sheekhu bani haashimin waxabru lummati wacaalimuhum baa u yimid, wuxuu yihi yabna cam, war wiilkii adeerkay dhalayo, dadku waxay isla dhex guurayaan inaad ciraaq qaadayso, bal ii sheeg buli waxaad damacsan tahay. Markaasu wuxuu yihi waan go'aansaday inaan meesha aado, labada maalmood ee soo socota baan baxayaa. Ibn Cabaas wuxuu ku yihi iga war, waxaad iga jawaabtaa buli su-aal, haddii cadowgaagu qoryaha kaa horeeyaad ku socota ay amiirkoodii dileen, nimankaa u socotahay hadday amiirkii ree bani umaye u joogay dileen, waddankiina ay ka cayriyeen, magaaladiina ay maamulkeedii qabteen, oradoo soco utag buu yihi. Meel loo socda waa suuragale. Hadduu nool yahay, welina madax u yahay, isaguna ka adag yahay, xoolaha wax ka ururiyana shaqaalihiisi ay yihiin, fahum innamaa dacawka lilfitnati waalqitaali, qoladaa fitna iyo dagaal bay kugu yeedhayaan buu yihi. Hadday run ka tahay, horta ree bani umaye ha cayriyaan, maamulka ha qabtaan, iyaga arrinta maamulkooda gacantooda ha geliyaan, markaa ha ku yeeraan. Laakiin niman laba haysto oo la maamulaya noo imo, dagaal iyo dhibun bay kugu yeerayaan joog buu yihi. Walaa aamanuu calayka an yastafizuu calayka annaasa wayaqlibuu quluubahum calayka, anuu ka aamin kamiyi inay kusoo bixiyaan, ha dhowna ay dhabarka ku duwaan isbedelaan oo kuwiiba ay noqon waayaan oo kii kuu yeerayay ima lahaa, fayakuunu aladiina dacawka ashadda annaasi calayka, kuwa ku dilay kuugu daran kuway ima lahaa inay noqdaan aamin kamayin. Wuxuu yidhi Xuseyn, innii astakhiru llaha waanduru maa taquul, bal istikhaaran tukano waan fiirin. Ibn Cabaas wuu fiiriyo, waxaa uga soo baxday isaga inuu isdhaafinayo ee talada inuu qaato Xuseyn uusan diyaar u ahayn. Arrintana uusan rabin Ibn Cabaas intaa ka badan inay kasii wada hadlaan. Subaxi dambuu soo noqday, wuu ka tegay, subaxi dambuu kusoo noqday. Wuxuu yidhi warniyow Xuseyn la yidhaahdo, is adkee baan isleeyahay, waan isxajin laah, adigana waxaan kaaga baqayaa meeshan aad u socotay in la halaagsanto lagugu dilaan kaaga baqay. Ina ahla alciraaqi qawmun ghadirun falaa taqtar bihim, waa dad khiyaani iyo ballan fur badan, nimankaa ha ku kadsoomayaana ku sirin. Aqim fii hada albaladi xataa yanfiya ahlu lciraaqi caduwahum uma aqdim calayhim, iska joog buri ilaa ay nimankan iska cayriyaan oy keligood noqdaan markaa aad. Haddaynan ahayn Yaman aad, waayo dufaysi iyo buuro iyo dhul adagoon si fudud lagaaga saari karin oo ciraaq lamid ahayn bay leedahay. Dadkana isaga fogow. Markaadoo Yaman jooga, waraaqo u qoro dadka ugu yeero, ani baycad ila gala dheh. Haddii lagu soo weerarana dhufaysi adag baa ku jirtaa, haddii lagu daayana meel fog baad joogtaa. Waa ka diiday. Wuxuu yihi Ibn Cabaas, waan kusoo gabagabeeyey marka. Wuxuu yihi Xuseenow, ilaah baan ku dhaartay, haddaan ogahay, haddaan maanta timahaaga iska laadlaadiyo, inaad iga yeelayso waa kaa iska laadlaadin lahaabu. Meeshaad ku socoto wadkaagii baa ii muuqda. Cabdillaahi waa isaga tegey. Cabdillaahi ibn Cumar baa u yimi radiallahu canhu waardaahu, radiallahu canhuma waardaahuma, weliba isagoo laba habeen sii socday buu ka daba safray. Laba habeen sii socday, Cabdillaahi ibn Cumar baa yidhi wuu baxay, ahaa war iga daba geeya. Laba maalmood kadib buu gaaray. Markaasuu wuxuu yihi ayna turiid, war xagga u socotaa? Markaasuu ciraaq baan u socdaa, kutub badan oo buugtii afarta boorso ahaydna waa wataa loo soo qoray. Markaasuu wuxuu yihi laa taatiim, ha u tegin nimankaa, joog. Markaasuu wuxuu yihi waa ku waraaqahay soo qoreen iyo baycadoodii. Markaasuu yihi ina allaha khayara nabiyahu bayna addunyaa waalaakhirati fakhtaara alaakhirata, ilaahay nebigiisa aakhari adduunka la dooruu yihi aakhar u doortay. Wa innakum bidcatun minnu, idinkuna gabal nabigay kamidaa tihiin sala allahu calayh waalihi wasalam, laa yaliiha axadu minkum abadan, qof idin kamida weligii imaam iyo khaliif noqon maayo, maadaama nabiguba aakhare adduun ka doortay, idinku xaggaasaad leedihiin joog.
وما صرفها الله عنكم إلا الذي هو خير لكم. إلهي الذين كمل ليحن مدحت النمرة إلا إنك ليحن تعدين خير بضن أربيك أداتهن وأكدي ذي فرجعوا ورصوا نقضوا وادي ذي. ابن عمر مركا ويسكد وبوا معانقي ومع سلامي وحول كيري أستودعك الله من قتيل لو دليا ننتي بسيدي بنكون مع سلامين مع السلامة الله كنا بدي أنا وادي متل لو دليل هل كاس وقاس ونقضي وكاس وحولي يشتري حسين بحيطان وكرر ابن وكرطر لكن وانا قديد وحوي من عبد الله بن الزبير رضي الله عنه وارضاه. عبد الله بن الزبير وحو يري نصائح بلان بولتري ورشو ورهتقد ورهينا كلاك حين ورانس قرب صنو مركو كري واي بوحكو يري حسينو أين تذهب حقا سعطانيو إلى قوم قطروا أباك وطعنوا أخاك من منكي أباها علينا الدلي ورالك حسين السميي بعد ما أنت قرب كدير يد آليسا ولكن حسن حسين وحجري من الزبير وحان كوم وقام بايب مغضا أنا هل كائن لا يقول دلائي إلا أنت إيادو اللي إرهادين يا كعبادا إلا ويرانو اللي بربوريو وأنا درت الله بنايس باتي من الزبير كون عدونت وكسرت يا عبد الله بن الزبير وحاو يمدو كلا عبد الله بن جعفر ابن أبي طالب والمادير هاي وجعفر الطيار والله حسين بوراق وسوم بتشوين شام بتشري مركز حسين بوراق وصو ديري لما ويلو قالوا محمد يعون لي هذا نوسوني أما بعد فإني أسألك الله أسألك بالله لمن صرفت حين تنظر في كتابي إلهي بانك وداري وراق إذا مركي كسوق على النقوي شو فإني مشفق عليك من الوجه الذي توجهت له وحاك عبق يا ماشاء ذادي أن يكون فيه هلاكك إن هذا كل ما تقول وجود لنا كم بقيا واستئصال أهل بيتك ضد كاري قويس كارينا إلا جمران كم بقيا وراق ديره رونع هذه أنت أيها حسين بن علي ميرين رضي الله عنه وأرضاه تابعين تي أبو بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام باويب وحول يا ابن عم رحمي يا قرابة النمو باي تشيد نيس مسا قرانا ايو هذا الكيقية تلاضا ايو اكتر قيمة هاي كلاذا وحير ان ايو اضو ننقش ايو حسدب مارسي خياما لوتو ما اكتر اذا كمتين وحكو يري قد رأيت ما صنع اهل العراق بابيك واخيك وحاد اكتهي بولي ابها ايو والالك ارهر العراق سيو قرين وانت تريد ان تصير اليهم أظن أيها الربطين هذا وهم عبيد الدنيا الدنيا يعاودها العراق فيقاتلك من قد وعدك أن ينصرك وحكوا لدك الله من الدونة كو كوبا لنقاذين يكون هيلين أيام ويخذلك من أنت أحب إليه ممن ينصره وحانا قربك أكبح الدونة كو أديك كتشعل ونعبك وكو لدك الله من يهدنا قربك أستاقين باشري دونة فيذكرك الله في نفسك إلهي وحسو سيري يقول لأني النفط هذا بدبالي حير جزاك الله خيرا يا ابن عمي ومهما يقضي الله من أمري يكون وحي قدرون بادعي. أبو بكر وحير بكم كان غاقي إنا لله عند الله نحتسب أبا عبد الله أبو عبد الله وإنا لله وإنا لله راجعون لما شرى ذي دلك لو دليه إلهي بأنه أجرك قدر بين مصيبة لاس ما كتقي قبرتها بعيده عمرة بنت عبد الرحمن رضا أتمن وحيتري وراغوا يوسو قرطي أي كلاه الله يسوحن وكسو عضايا خطر نويه إنوسا بيعاد الددك أي قلانا كبحن موت كيسان أوسا راتان مسلمين تنونا كليتش بنبا يوسو قرطي إجرى وكتدي ونورت صالة تضوت صالة الإنسية لكن ظل مقياس إلى كنتن إلى اللحظة ضد النحرية وخيرة الصحابة والتابعين باتلائس دبا تشوقي ونشيري كوح كوحي كلي كلي وقتري ولا كلي وال إذا جاء القدر قدر باكسو على ماشي. حسين بن علي رضي الله عنه وارضاه
waa baxay. inuu soo baxay markay ogaadeen reer bani umaya, nucmaan ibni bashiir waa la casilay. nucmaan ibni bashiir waa la casilay. markii la casilay yaziid ibni cubaydillaahi ibni ziyaad baa loo dhiibay. laakiin waxaa ka horeysay ninka la yidhahdo yaziid laftiisu waraaq buu soo diray, ibni cabaas buu usoo diray. wuxuu ibni cabaas ow adigaa sheekhu bani haashim iyo caalimu lmuslimiin ah, waxaan u malaynayaa xuseen rag baa ciraaq uga yimid khilaafadayna ku yidi diirageliyeen, adiguna dadkaas xogtoodana waad haysaa, khibradna waad u leedahay reer ciraaq. hadduu arintaas sameeyo xiriirkii qaraabtinimadii iyo nabaddii wuu jaray. ninka xuseen la yidhahdo isagaa xariggii gooyey, adigaa qaraabadii xariggeeda yaan la goynin, xigta iyo qaraabadana adaa oday u ah ninkaa inuu soo baxo yuusan soo bixin. xuseenna markaa waa soo baxayba. ibni cabaas waa u jawaab, wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa arrintuu xuseen usoo baxay arrin aad nacaysoo dhib keenaysa inayna noqon, aniguna taladaha ilaa iyo hadda ka dayn maayo, haddii ilaahayba ummadda kulminayo dhibku ku damayo. yaziid ibnu mucaawiya waxaa soo gaartay ninkii nucmaan ibni bashiir ahaa mowqifkiisi inuu dabacsan yahay, si adagna dadkii muslim ibni caqiilna uu ka hoos shaqaysanayo, ciidamadiina magaalada lagu dhex diyaarinayo, de ninkan uusan ahaynba nin xarigga dinayo lagaba shakisan yahay, isaga laftiisa hoosta xuseen inuu kala jiro. arrintaasi waxay keentay in la casilo, oo ninkii basra joogay oo cubaydillaahi ibni ziyaad la dhihi jiray baa kuufa la keenay. kuufa markii la keenay, saaduu kuufa usoo galay xogta waa hayaa reer kuufa inta badan 80% inay xuseen la jiraan, muslim ibni caqiil oo meesha u joogayna bayco galeen ay ku xiran yihiin waa ogyahay. welina maadaama xuseen uusan imanin, iyaga laftoodu dagaal inay galaan uma diyaarsana. arrintaa dugbeynu soo afjar u go-aansaday. mar allaale markii uu soo galayba, isagoo afka duuban yahay buu soo galay, lama garanayo marka wejiga iyo afkuu soo duubtay, afduubadku haddama bilaabanin. magaaladii markuu soo galay wuxuu rabaa inta aan la garanin dareenka magaalada inuu arka dhegihiisana ku maqlo. waa soo galay oo dadkii xuseen bay moodeen, xuseen baa yimid, xusehraha laga yaacayaa, xuseen baa yimid, xuseen baa yimid, xuseen baa yimid, xuseen baa yimid, isna waa dhegaysanayaa, ishana waa ku xadaya, waa fiirinaya. ninku nin daayo khatar u ahaa, khatar u ahaa. gurigii madaxtooyada markuu tegay, kaaba qabiiladii buu isugu yeeray qabaailka. markay is yimaadeen, qasrigii boqortooyadu uu dejiyay oo ku maxaabiisay, oo haddii lasoo weeraro kuwan inay la dhintaan, qabaailkana ma odayaashiinibaa laynaysaan la yidhaahduu rabaa. halkaasuu ka bilaabay horta. odayaashii kaaba qabiilada ahaa oo dhan ama badankood qasrigii boqortooyada meel difaaca ka sokaysa, isaga agtiiya iyagoo wada waran la ah oon waxba wadan nin bay farfadhiyaan. waa taktikada halkuu ka bilaabay koowaad. kadib masaajidku yimid. markii uu masaajid ka yimid buu khudbeeyey, ciddii khilaaf isku daydana wuu hanjabay, ciddii la shaqaysana khayr iyo xoolo badan buu ballan qaaday. cabiidu dunya halkaa waa ka bilaabatay. markii u horeysay sirdoon buu diray, nin reer shaama buu lacag u dhiibay. wuxuu yidhi muslim ibni caqiil, raadi nimanka dhexgal, inaad iyaga ka mid tahay iska dhig, warkooda maalintii oo dhan la daa, habeenkii mugdiga marka la kala seexdana ii imo, wixii war iyo xog ii keen. ninkii waa tegay isagoo lacag badan wata, masaajid buu ku tukaday. waa la soo tilmaamay, nin baa loo tilmaamay oo la yidhi ninkaas baad xog ka heli, ila iyaga laftoo rag baa u joogay. masaajid buu yimid, masaajkii buu ku tukaday meel koono uu wardi la fadhiistay. nin dadkii ka haray oo meel isaga cibaadaysanaya oo iska tukanayuu ag fadhiistay, tilmaam buu wataa. ninkii salaada markuu ka baxay dadkiina ay kala baxeen buu ninkan oo fadhiya arkay. ninka waa nin magaalada ku cusub oo nin waa aqoon jiray maaha.
uu ku soo durkay wuxuu yihi warniyow ninkaa meesha ku tukanayay bu wuxuu ku yihi niyahow nin reer shaamaana meel dheerna waan ka yimid waxaanan raadinayay aalu beyti nebiyi dadka jecel baana iyagii baanaan raadinayay niyahow dadka haddaad meel ku garanaysa wax itilmaan markaas wareeha balaaya kugu dhacday maxaad aniga dadka igaga maagtay aniga maxaad dadka igaga soo maagtay markaas wuri niyahow salaadaada iyo cibaadada badan baan arkay khayr baan kaa maleeyey anigu meeshaasaan ka yimid inaan garab u noqdana waan rabaa maal iyo xoolahana waan wadaa niyahow xoolahana iga qabo dadkeena itus naf iyo maal baynaan huraan rabaa wuxuu war niyahow aniga muslim ibnu cawsajaa la yidhaahdaa markii hore shaki baan kaa qabay laakiin hadda hadalkaaga waan ku farxay inaa keen halkaa had baa bilowday soo maaha ninkan daacad buu boodi ninkanna wardoon weeye waa laysa soo garaa waagaasay jirtay in la sadex gale ilaa hadda waa la sadex fadhiya soo maa soo marar badan idinma dhihin safka hore masaajidda kuwa wardoonaa fadhiya waqti badan idinma dhihin ninkan masaajid buu ka dhex ugaarsanaya ogow war buna deydeeya ninkii waa raacay meel baa la geeyey gurigii lagu shirayay ihaan ibnu curwa baa la geeyey ninkaa maalintii oo dhan meeshuu joogaa dadka imanaya waxa lagu sheekaysanayo khadada la dejinayuu dhegaystaa habeenkii markay madoobaatana intuu duso buu wuxuu u tagaa cubaydillaahi ibni ziyaad warbixin dhammaystiran buu siiyaa cubaydillaahi wuxuu helay meesha laysugu tago talooyinka socda waxay yihiin maalin kastaba waa update maalin maalin saacad saacad buu la socdaa dadka meesha maamulaya nin walba meesha uu joogo inta ay kala yihiin xogtii oo dhammaystiran buu helay saa darteed waxaa la yidhi war la helaa tala la helaa soo ma marka hore waa war ku xajira inuu helo saa darteed dowladihii iyo maamulku qaybo sirdoona oo qolo walba sideeda u dhex gasha waa iska dabiici shay caadiya weeye adigu shacab baata waa iska socotaa laakiin waa lagu dhex fadhiyaa ururadaa lagu jiraa shacabkaa lagu jiraa masaajiddaa lagu jiraa suuqaa lagu jiraa meel walba rag baa loo dirsadaa dowladuhu waa dabeecadooda maalinkii dambe maxamed ibn al-ashcath iyo asmaa ibni khaarija laba nin oo la yidhaahdo baa soo booqday cubaydillaahi ibni ziyaad soo salaamay markaas wuxuu ku yidhi maa facala haani ibnu curwa oo ninkii gurigiisa la joogay mogta waraa ninkii odagii odayaasha magaalada ka mid ah haani ibni curwaha away ilaa iyo hadda ima soo salaamin oo ima soo booqan ninkii ma soo kuma soo booqan miya ahaa weliba waxa ay soo gaartay wuu jiran yahay bay ku dhaheen wuxuu yihi see u jiran yahay maalintii oo dhan ba albaabku gurigiisu fadhiyaaba ay soo gaartay gurigi albaabkiisu uu fadhiyaa nin jiran ba albaabka maalin kasta watana fadhiya inuu noo yimaado oo na salaama maxaa u diiday waxay dhahen waa u sheegaynaa inaad weli daahsatayna waa u warramaynaa way isu yimaadeen oo haal ibni curu u yimaadeen waxay dhahen wareen dheh sidaasaa maanta dhacday ee kaalay ninkii cuqdad buu qabaa ee kaalay intaad soo salaanto cuqdada ka saar iyagu ma oga ninku war daqiiqa inuu hayo ma oga haan ibni curwa wuu soo raacay markuu gurigii boqortooyo madaxtooyada kusoo dhow yahay wuxuu yihi nimanyow waa noqon maxaa dhacay nimanyow shar baan dareemayaa naftaydu waxbay dareemaysa aan noqday daaye way qasbeen markuu ninkii usoo galay ee saa usoo hor istaagay buu gabay tiriyay cubaydillahi ibni ziyaad wuxuu yihi uriidu xayaatahu wa yuriidu qatli cadiirka min khaliilika min muraadi anna noloshiisaan doonayaa isna inuu dilu rabaa kaas wuxuu yihi maxaa dhacay ayuha alamiiru wuxuu yihi inaad idisho maxaa ka weyn inaan muslim ibn caqil gurigaaga keentay oo rag aad u ururisay say beeco ula galaan haan cur wuxuu yihi ma dhicin mana keenin waxaanaan warmahayo saas ahaa wariyaa kii away kii oo meesha ku jira kaale ay haan ibni cur markuu ninkan arkay maalintii o dhan la joogayay xaajoo fashirato soo ma
ninkii baa soo markaas wuxuu ogaaday inuu ninkani jaajows ahaa oo iyagoo warkooda uruurinayay. ninkii baa loo yeeray macqil baa la dhihi jiray, culi macqila buu. ninkaas wuxuu yihi ninkan ma taqaanaa? ninkaasu yihi haa, haddaan runtu sheegi, haddaan runtu kuu sheegi. anigu masuma yeeranin, goor guriga yimidna ma ogeyn. qisadii buu sheegay isaga waxu jireen, laakiin hadda waan isdhaafin oo waan cayrin buu. nafsii nafsi yaa maraysaa soo maa? waana kula ballan qaad, ballan baan kuu qaadi inaan kugu soo noqdo. wuxuu yihi laa wallaahi laa tufaariquni, ilaah baan ku dhaartay inaadan halkaa ka baxaynin buu. xataa ta'tiyanii bihi, ilaa isaga intaa dad u dirta aad keento aduu horta waabad soo gashay bixi maysid, lagama yaabo. kaasu yihi ma ninka martidayda ah baan in la dilo u keenaa, sidaadii ulahaaba ul u haystay halkaa wejiga kaga dhuftay, wax sankaa dilacay uu qaado xabsiga ku tuuray meel boqortooyada meel xabsiga ay ahayd. buu horay dalab ka siiyey magaaladii baa laysla dhex maray, ninkana reer buu oday u ahaa ninkii la dil. ciidan rag baa ciidan soo urursaday qolkii boqortooyada haraha laga istaagay. nin qaadi ahaa buu u diray, wuxuu yidhi xabsigaasu ku jira ayaa soo arag inuu nool yahayna dadkiisa u sheeg. ninkii baa ninkii waa nool yahay, waa xiran yahay, nabarna waa ku yaallaa. mar hadduu nool yahay mar kale ay noo tahay dhan waa iska dareereen. muslim caqiil guri uu joogay ninkii lahaa sankana waa la jebiyey, xabsina waa la dhigay, xogtii oo dhanna waa la hayaa. markuu ninkii xirab ee labadii nin ee keentay waxay yidhaahdeen wardaniyahu ninkan annagaa u yeernoo ammaan siinay, yaa idin siiyin wii ammaan siiya, idan marihdin idinkan halkaa idan marin, haddaa mardanba hadashaan. iyagiina waa la kala baxsaday. muslim caqil sheekantii uu maqlay ciidan buu abaabulay. ciidankii uu abaabulay afgarad yaa mansuuru amit baa la samaystay. waxaa la isugu yimid gurigii boqortooyada, ciidamadiina rag baa loo kala dhiibay, gurigiibaa hareeraha laga istaagay. marka ciidan aad u xoog badan, isna qolka boqortooyada ilaa rag kun dhan oo difaac uu diyaarsaday, kaaba qabiiladiina waa u jiraan. hadda mowqifku la rabay, hadda mowqifku u qabqabsaday baa yimid, hareeraha laga istaagay. odayaashii buu kuloo mid soo diraa, meeshaa kore istaag, la hadal qabiilkiisi buu la hadlaa. marka saas maaha, annagaa meesha joogna, annagaa xogtoog, ma annagaad nagu laynaysaan? qayb qabiilkii ka midaa kala yaacda. mid kaluu soo diraa uu ku habarwacdaa qabiilkiisii, qaybaa kala yaaca. mid ka miduu soo diraa qabiilkiisii buu ku habarwacdaa, way kala yaacaan. magaaladuu rag u diray dusiyey, haweenkii baa lagu dhex dhacay, wiilkaaga meeshaa lagu dil, walaalkaa meesha meydkiisa laga qaadi, adiga waxaad maxaa ku geliyey? islaam baa ordi oo wiilkeedii baa isku duubay, soo bax, adiga maxaa kaa galay waxaan? abaabulkaasuu galay ninkii. markii la gaaray waxoogay gerinkii dambe la gaarayba, in yar baa ku soo hartay muslim ibnu caqil. rag yar dhowrkii kun ee qof, wax boqol iyo waxoogay aa soo haray. intii kale odayaashii iyo haweenkii iyo waalidkii baa kala kaxaystay. intii kagama harine, ciidan buu soo kiciyey qabaa'ilkii, buu rag la hadlay, ciidamo qabaa'il ay soo kaxaysteen oo waxaa laga dhaadhiciyey odayaashiinnii baa la rabaa meesha in lagu laayo. odayaashiinnii baa la laynayaa, dee rag qabaa'ilkii oo ciidamo wata baa ciidankii gadaal ka soo galay, iyagiibaaba meel ay ka baxan waayey. dagaal yar markuu bilowday, nin raggii ka mida ciidanka qabaa'ilka watay baa dariiq u bandheeyey, figax waa la kala cararay. fiidkii markii la gaaray, muslim ibnu caqil hal qof allama soconin, keligii baa dhuudhuumanayay. ciidamadii sirdoonka laga daba dirayo waxaa la yahay la soo qabto. guri buu yimid, islaam baa biyey waraabi buu yidhi, way waraabisay, way xarootay, hadhowbay albaabka furtay, ninkii ridda fadhiya aragtay, waxay tahay warheedhe, meeshanaad fadhida, fadhigaagu caadi maaha, maxaa tahay? wuxuu yidhi war gabadhi aniga muslim ibnu caqil baan ahay, meel aan ku gabada miya haysaa? kaasay tiri soo gal. haa, wiilkeeda baa muxamed ibn al-ashcas ku xirnaa. wiilkii baa tegay oo maxamed al-ashcas sheegay,
maxamed ashcas baa tegay oo cubaydilla bni ziyaad buu sheegay guriga ku jiro. ciidan baa la soo diray, ibn ashcas baa waxaa la yidhi soo guriga kuma jiro ken. ibn ashcas baa tegay, anaa ammaankaaga damiin ka ah buu yidhi, uu soo kaxeeyey. markii gurigii madaxtooyada lagu soo dhow yahay, isagay keligii oo maxbuus labada way, haani ibn curwa saaxiibkiina waa xiraya, xabsigii buuna ku jiraa. bay ilin uu yidhi katin yusuf bin caaqil, waxaa lagu yidhi niyow nin sidaad oo kale kursiga madaxtinimo doonaya u dagaalamaya, waa lagu soo qabto, waa lagu diri, kama ooye. maxay tahay fulinimada inta leeg? markaasuu yidhi nimayow lama ooyayo aniga, in lay dila lama ooyayo dilna nin maanta dan kale mihi. laakiin waxaan ka ooyayaa dadkaygii oo xuseen hogaaminayaa soo socdoon, anu waraaqu diray reer khiraaq iyo kuufana waa arkaayo, aniga garabkaygaay ka baxeen, dadkaa la layn doonaan kasii naxsana. xuseen iyo aalulxuseen baan ka usii ooyayaa. maxamed bin ashcas buu kusii jeesaday, wuxuu yihi maxamed ashcasow anugu waa ii muuqataa buu yihi, ima nabadgelin kartid, waana la idiri doonaa. hal mid ma ii awoodi kartaa inaad qof dirto xuseen ka hortago oo uu iska noqo yihaahda meesh ballantii waa laga baxay, dadkuna dadkii ma ahe, ballan bay iga tahay bu mana garanayo buu yihi. caawa habeen dambe habeenadina kusoo aadan yahay aagan, laakiin meel wax la diri karaba maaho. waxa soo socota jidadka dhan way go-an yihiin, eriyada kufiya ciraaqna cidna kama baxda, cidnana ma soo gasho. ciddii soo gelaysana waa xabsi, ciddii baxaysana waa xabsi. si khabarka gudaha iyo xuseen soo socota su kala go-an bu cubaydillahi sameeyey. in sahlan maahayn, in khatar uu sii u ahaa. waa la soo qabtay, ninkii waa loo keenay, dardaaran bil waxaa dardaarmayso, wuu dardaarmay. waa la qaaday, sarta korkeedaa la saaray, qoortaa laga jaray, madaxiisii isagana dhulka lagu soo tuuray. waxaa la soo qaaday haan ibn curwa, kor baa la saaray, qoortaa laga jaray, isagii madaxiisiina jidkaa lagu soo tuuray. habeen bay ku baryeen, subaxiina intii la qaaday baa suuqa magaalada lagu daldalay labadoodiiba. suuqay ka lalmadaan meydkoodii, cid taaban karta iyo cid hadli karta, ciddii hadashana halkan baa lagu xiray. kala dhumasho, kala car anu kuma jirin, weligay ma arag anugu waa kamid maahayn baa bilaabatay. nin gacan kuruul buu ahaa. marka saa darteed baa haani ibn curwa iyo muslim meeshay suran yihiin buu nin gabay ka tiriyo, wuxuu yidhi fain kunta laa tadrii ma almowtu fanduri ilaa haani'in fi suuqi wabni caqili asaabahumaa amru limaami fa asbaxa axaadiia man yascaa bikuli sabiil ilaa batalin qad hashama asayfu wajhahu wa aakhara yahwi min timaari qatiili taraa jasada qad gayara almowtu lownahu wa nadxa damin qad saala kula masiili fain antumu lam tafaruu biakhiikumu fakunuu baqya urdiyat biqaliili. wuxuu yihi ninkan geeri aqoonina isaga wax u bedasho labadaa nine, midna gafuurku jaban yahay, midna meydkiisu lalmado. bal idinku eega buu daawada ibn muslim ibn caqil iyo haani ibn curwa ahaa. xuseen isagoo dhexda soo socda baa waxaa ka hor yimid farasdaqii shaacirka ahaa. wuxuu yihi waa farasdaq oo ka waran xaaladda. wuxuu yihi nimanka reer ciraaq ahaa waxaan ka yimid anugu, quluubuhum macaka wa suyuufuhum maca bani umaya, qalbiga aday kaa jecel yihiin, dagaalkana bani umaya la soo safanayaan buu yihi. so wixii laga teliyey ma aha. intaa uu soo socday, marka cubaydullaahi ibni ziyaad laba dardaaran oo adag baa soo gaartay, oo mid yaziid ibni mucaawiya kaga timid amiirkiisii, mid marwaan ibni xakam oo madiine joogay ka timid. marwaan isagu wuxuu soo qoray fa ina alxuseyn ibna caliyin qad tawajaha ilayka wa huwa alxuseyn ibnu faatimata wa faatimatu bintu rasuuli sal ala slam wa tallaahi ma axadu yaslamuhu llahu axabu ilayna min alxuseyn, qofaan xuseyn inuu badbaadaa ka jecellahay ma jiro. waiyaaka an tahiija calaa nafsika maa laa yasuduhu shayun walaa yansaahu lcaama, wax asturi doona inuusan jirin, caamaduna ayna halmaami doonin, ha isku samayni. wasalaamu calayka. camr ibni saciid ibn alcaas oo madiine joogay maka joogayna wuxuu soo diray isaguna, amaa bacdu faqad tawajaha ilayka alxuseynu wa fii mihliha tuctaqu ow tacuudu cabiidan tustaraqu kamaa yustaraqu lcabiid, maantumaan ama xor noqon ama addoon la addoonsadaad noqon. hadalkaasi waxay ahayd wax iska celin, wax iska celin weydo nacasnimadaad unbaa soo bixi.
رسالداس او كلا وحا سو قري يزيد بن معاويه وحي لي بلغني ان حسينا قد صار الى الكوفه وقد ابتلي به زمانك من بين الازمان انه كوفه سو اده باي سو غارتي وقتي غانا وقتيدي لو امتحانيا وبلدك من بين البلاد مغالوجك رتاروي وابتليت به من بين العمال شقاله المسؤولين تنعلى قورت لغو غلي وعندها تعتق او تعود عبدا كما تعتبد العبيد ما انتم بعد امانين حر او حسك عليا نقن اما اضون لغو تنتا نقن نيكا ترسيها انا واقبا ما انت دون نيكا وحكا قبا واي اضون نموي يين لا اضون صدق حسن يي عيدا مو اساسي إرده ودوينك كوفة كبحة يكوه صوب قلبة عيدا بودغي وحوكا لتري حريرك يا خبرك سي حسين اسبدل كوفة كدعى وسن أهرين خبر كذا إذا الله علي عدي بحة يسوى الحراء عدي صوب قلبة يسوى الحراء يا ذاني سوى مرك سوى دوا دي كوفة وركي سي وركي كوفانا كالاقوهي ya wax soo diray nin leeyahay Qays ibn Musri Saydawi wuxuu leeyahay bal u sheegana soo galan soo dhownahay wixii waran ay keen ragii dariiqyada la dhigay Xuseyn ibn Tamim nin leeyahay Xuseyn ibn Tamim leeyahay baa ninkii qabtay Ubaydillah ibn Ziyad baa loo geeyay warqad weyn uu ka qaaday isagina qoortu jaray waa dilay markuu xogay soo socday wuxuu hadana nin labaad soo diray warniki hore warkiisa weynay baladna tag isla ninkii baa qabtay la intijaaha jidkooda ninkaas ha joogay isaga waraaqdu waday wuxuu geeyay Ubaydillah ibn Ziyad warqadina waa la qaadisna qoorta la gooyay isna waa la dilay maasha Allah isuma naxayo waxa baasho timada kululaato la isu turi maayo waxa la aray wixii dilkaasna si calan ah loo dilaya oo dadkii nin walba inuu cabsado rucbi gala la rabaa oo siyaasadda waxaa kamid ah dadweynaha in la cabsiyo waana siyaasa macruufa waxa way andimada waxay raacaan dadweynuhu dawladda hadeena ka cabsaneen oo gacan kulul la tusin oo nin walba dhiigiisa uusan u muuqan waxyaabaha qaarkood haduu sameeyo waxa hagaagi maayo fadqalallaha iyo waxa way fakfakashada badan ninkii la soo qabtaba ninkan uu haddana soo diray jag meel bannaan baa laga soo tuuri meydkiisa bannaanka yaal nin walba wuxuu dhihi wallahi haddaa isla qaajisa saaba ku dambeyn فرحت يا كلام بحثت بقى قال حسين رضي الله عنه وارضاه حدريم ييس بدل جرو مركي وسو غا وها اوتيمد مركا وركي سي بو كو سو غاراي نينكي مسلمها وا لا قبطاي وا لا ديري شهر كوفانا وي اس ديبن هاني من عروه غرو كو جوغينا وا لا ديري يان بو دلدلا ددك لما ودي علين كاري رير باديه خولا دقاتو خولا راعه جيره xoolo raacda xoolo jirta marka soo gaadhana waa soo dhawaatay warkii xoolo jirtiye baadiyuhu ay isu tabinayeen baa dhaxda ku soo gaaray isna waa soo dhawaaday markuu ogaaday in maashiye lagu kala kacay cid ansaar oo garab u ho ka horaysana ayna jirin ciidankiisii wuu isugu yaray wuxuu arintu saasay wuxuu dhaceen ninkii rabo uu iska tagi karaa firrishba la kala yiri dadan walla kala yaacay in yaro cadda tiro yar baa ku soo harayo qaarkood ay ku qiyaaseen 100 meelaha inay yihiin idan tobanaan kun awa ka horeeya wax 100 dhan oo caruur yar yar iyo reerihiisa ay ku jiraan baa isku soo haray qoladana warka maalin maalin bay ula socdaan meesha uu soo marayo al-Xurr ibn Yazid al-Tamimi nin la yiraahdo loo soo diray oo hordhaca ilaalada حسين بولا قلما مركزه وحو يري حسين وعيدان بدن با كا هوريا انغونا هور دحيه الى لانا وي ودا حدلين وحيري ما حان سميا وحيري جيدكا كوفه كسودل هيسا كا ليهو جيدكا لا قاد وحنا الى قمن جيدكا شام او ليهانايا الى يزيد ان قادو ماشن عليس بدن با كا هوريا حسين هو اقبلي وحيري بسمع سلامه كا هري مايير maxaa dhacay amar waxaa la soo siiyay inta wax ka dhacayaan anigu adey inaan kula socdo ilaala ku garab socota ahaado marka uu garab socdaa salaada markii la aadaamo waa la isu yimaaday oo labada qolaba Xuseen baa tukiya salaada markii laga baxana waa la kala dareeraa oo labada saf baa la kala gara
hadiis isagu horeyn lahaa salisuma baabeed marka ninkaasoo kaleeto weligii xumeeya dhibka talisa way jiraan qabaailkuna laba nin bay leeyihiin nin saba ka taliso markay wanaag rabaan ay shirka keenaan iyo nin xuma ka taliso markay xaajad inay qasaan rabaan ay shirka keenaan baa jira marka ninkani nin dhib badan buu ahaa waana nin dilka dambe qayb weyn ka ahaan doona lagu rutunsanya gacantiisunu ka mid ahaa wuxuu yihi war ninka warkaaga ha yeelo warkii buu qaatay xuseen yaziid qaatay marka wuxuu yihi yaziid ani xukunkayga cubaydillaahi bin ziyaad ani xukunkayga ha aqbalo xuseenna waa diiday xabadii baa bilaabatay labadii ciidan dabaa la dagaalamay waa subax jumco ah oo bisha muxaram ama bisha zaka midaa u taqaanaba ay toban tahay weeyaan sanadkii lixdan iyo kowdii hijirada ahayd waa yowmu caashuuraadii oo jumco oo subaxa wey subaxii dagaalkii baa bilowday xuseen waxaa la socday afartan nin oo lugaynaysa iyo soddon nin oo farda saaran toddobaatanka weye ciidankiisu waxaa kale waa caruurkii iyo haweenkii raggani dhimashay ku talagaleen dagaal kulul oo xun baa dhacay xuseen rag badan baa la laayay oo ciidankiisii intii badan waa go-een ilaa isagii uu soo haray iyo ciyaalkii iyo haweenkii isna waa dagaalamay raggii way ka warwareegeen nin walba gacantiisu inay ku dhacdu ka warwareegay ilaa shibri dhiljowshan uu raggii intuu amar ku bixiyo canaantay uu yihi war ninka dila nacal laa idinku yaali waa la dilay xuseen halkaasaa subaxaa lagu dilay radia allahu canhu waardaa waxaa dhimatay ciidankiisa 72 qof baa dhinaciisa ka dhimatay 18 aalubeydka ay yihiin oo isaguu ku jiro dhinaca kalena waxaa ka dhimatay 88 qof 88 iyo 72 soo 106 maaha 82 la isku daray waa 10 todobaatan 88 lagu daray 100 106 qof oo muslimiina subaxa halkaa ku nafweyday وكان الحسين أفضلهم رضي الله عنه وأرضاه مركي الذي لي ماذا حالك قوي ماذا حيب على السيق هذا يا هوانك يا عروتي عبيد الله بن زياد بلوكي هوانك يا عروتي ما القارة التي تشيي ونقى لي مركي حسين لو كان ماذا حيسي وحيو ورنك انت انا قول حبدي يا الموذي ولي باشا سيوا هذا الموت حتى بعد الموت intaa markuu yidhi meesha waxaa fadhiya Anas ibn Malik radi allahu canhu waardaa baa fadhiya meesha wuxuu yidhi amaa innahu kaana ashbahahum birasuuli illahi sal alla slam hadduu foolxun yahay iyo hadduu quruxsan yahayba hadalkaaga u fiirso nabigu isagaa dadka ugu eg marka hadalkaagu isaga ku kaabnaan maaye ma qurux badnayn nabi maxamedna ma qurux badnayn buu ka dhigan yahay wuu rabaa inuu ku yidhaahdo يقول أما إنه كان أشبههم برسول الله صلى الله عليه وسلم حسين بن علي قريدي سي هل كاسي كدن بيسي كدب عروتي وحالو دري يزيد بن معاوية شام بالو دري وحالو اسكوها استعمالي حيسينا والا الراعي انتي مرا لقو دوبي بالا الراعي يزيد لو قي إيا لو مقي إني مسالة مراكة تاقن يهوي حسين جسد كيسي كربلا لو عاسي مالي حيسينا والا اسكو قبصد اي ماشا لو عاسي قولوا حيرادين sida ay bayhaqi iyo kitaabkiisa la yihaahdo Al-Mahasin wal-Masaawi ibn Asakir fi taariikhi waxay ku soo guuriyeen in Dimashq uu ku aasan yahay oo intii Dimashq uu caasimadda ahayd la geeyay halkaa lagu aasay qabr al-Husaynna waa ku yaala qolo waxay yiraahdeen maya Karbala lagu aasay qolihii Shiicada waxay yiraahdeen halkii Karbala qabrigiisu qabr al-Husayn kaasuu ku jiraa madaxiisina qolo waxay yiraahdeen maya meel riqa la yihaahdo uu ku aasan yahay waxaana la karyoolay Sibtan al-Jawzi baa la karyoobay arrintaas qolo waxay yihahdeen may Falastiin meeloo casqalaan la yihaahdo uu ku aasan yahay culimada muxaqiqiinteeda badanna waa diideen oo sabab riqa casqalaan loo doortay ma jiraan muxaqiqiintu waxay u badan yihiin in Madiina uu ku aasan yahay oo madaxiisi Madiina la keenay waana madhabka Ibn Sacdi fi Tabaqaat iyo Ibn Taymiya fi Mawaadic min Kitaabihi iyo qurtubi iyo zarqaani iyo abuxaafid abu yacla alhamdaani iyo rag badan zuweyr ibni bakaar iyo maxamed xasan almakhzuumi iyo rag badan madhabka ay qabaan weeye in madiina la keeno madaxiisi lagu aasay radiallahu canhu waardaah intaasi waa gabagabadii geeridii xuseen ku dhintay radiallahu canhu waardaahu wajacalahu fii acla aljinaani
runtii xanuunkaasi wuxuu ahaa xanuun ilaa hadda aan bogsanin weeye geeridi xuseen radi allahu canhu waardaa. isagiina kolba ajashu way qoran tahay, ajashiisaa qornayd. inbishati lfuraati lagu dilayana nabigaa loo sii sheegayba sala allahu calayh alih wasalam. waa wuxuusan qofka muslimka damiirkiisu ka raali noqon karin. laakiin qisadana waxaan rabaa inaa idhahda duruusun wacibar gadacaa wuu dheeraadaye ma sabraysaan sabeen dhammaan ka dhigaa maad kaysanaysaan inay israacdo amaad daasheen. ayib, qisadan duruustii cibarka laga faa'iidaysanaya kow dhowr qariibood baan soo qaadi. ahlulcilmi walbasiirati biddiini iyo ahlulkhibra taladoodu qiimaha ay leedahay baad qisadan ka garan kartaa. xuseen radi allahu canhu waardaahu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen saxaabadii iyo culamaa utaabiciin dadkii markaa joogay inay kala taliyeen arrintaa inuu sameeyo. khibradii ayaamtii hore iyo dadkan say aabihii iyo walaalkii ku sameeyeenna way hor dhigeen, nimankan uu ku socday iyo dhibaatadeedana way hor dhigeen, sawirka arrintan markay qiimeeyeen ula muuqdayna way hor dhigeen. asalkuna waxay ahayd ahlulcilmi waalamaanati baa mashwarada iyo talada iska leh, taladooda badana haddii la khilaafo inta badan laguma liibaano. walidaalika imaam albukhaari fii saxiixi kitaab alictisaam baabu qowli illaahi tacaala waamruhum shuuraa baynahum aayadda markuu ka hadlayay baa wuxuu leeyahay wakaanat alaimatu bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam yastashiiruuna alumanaa'a min ahli lcilmi fi lumuuri lmubaaxati liyakhuduu biasaliha say ka u fudud u qaataan dadka ahlulcilmi waalamaana ay aimadu la tashan jireen. kitaab iyo sunnaha dayacaddahayna ma gudbi jirin, iyagoo nabiga ku dayanaya wa kaana alquraa'u asxaaba mishwarati cumara kuhuulan aw shubaanan dadka cilmiga qur-aanka xifdisan ee quraadaana iyagaa mustashaariintu la tashada cumar u ahaa da'yari iyo duqay midkay noqdaanba. cumarna wakaana waqaafan cinda kitaabillaahi. ibnu qudaama fi lmuqdi baabu lqadaa markuu ka hadlaya qaadigu wuxuu yidhi yushaawiru ahla alcilmi waalamaanati dadka cilmiga iyo aaminka ah ee daacadda abuu la tashanayaa. lianna man laysa kadalika falaa qowla lahu fi lxaadita qof aan cilmi iyo ammaano lahayn dhacdooyinka tala fiican kuma yeelan karo, qowlkiisana lama qaadan karo. qisada waa labadaa waa hadal guud. qisadan gaar ahaan ibnu taymiya minhaaju sunna juska 4531 markuu ka hadlay wuxuu yidhi ولهذا لما أراد الحسين رضي الله عنه وأرضاه أن يخرج إلى أهل العراق لما كاتبوه كتبا كثيرة أشار عليه أفاضل أهل العلم والدين وحي كل التليين تدك علم الدين تي فضل هذا اللي يقين كابن عباس كابن عمر وابن عباس وابي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام ألا يخرج إن يصبح وغلب على ظنهم أنه يقتل وحي ربض نيد إلا دون حتى إن بعضهم قال أستودعك الله من قتيل. وابن عمر بهذا الكيري قال كون لو حيلا إن لولا الشفاعة لأمسكتك ومنعتك من الخروج وهم في ذلك قاصدون نصيحته إسقط دنتي سيكترينيين طالبون لمصلحته ومصلحة المسلمين مصلحة سيئة مصلحة المسلمين تين الدونيين إلي رسول كيسونا بالصلاح بي أمرا لا بالفساد رأيونا مرنا وأصيب مرنا وأقل دماء حيلي فتبين كدب وحا عداته أن الأمر على ما قاله أولئك رقاس الشيخ أن يعرفت أهيد ولم يكن في الخروج لا مصلحة دين ولا مصلحة دنيا الدنيا هي الدين تونا بحيتان كي أذي كمان على أني وحفا إذا بل تمكن أولئك الظلمة الطغاة ظالمين تكبري وحي أود أهلا إن سبط رسول الله الدلال سوى مظلوما شهيدنا وكان في خروجه وقتله من الفساد ما لم يكن حصل لو قعد في بلده bixitaankaa laga taliyey hadduusan bixin oosan talada diidinna waxaa ma dhasheen buuri fasaad iyo dhibaato badan oo ka dhalatay oo ka dambeysay. fainamaa qasadahu min taxsiili alkhayri wadafci shari lam yaxsul minhu shay wixii uu rabay oo khayrkana badi sharkana yareha waxba kama aasixin buuri kama dhalanin. bal zaada sharu bikhuruujihi wuu batay waqatlihi wanaqasa alkhayru bidalika wuu yaraaday wasaara dalika sababan lisharin cadiimin shar weynna way ka dhalatay. وكان قتل الحسين مما أوجب الفتن كما كان قتل عثمان مما أوجب الفتن دلك حسين فتن بدن بودليي سي دلك عثمان با فتن بدن بودليي هلكا وحكا غمو قتا إن مركي مسائل كان لغو ديرانيو
oo xawaaxawaadista waaweyn la gelayo, xaq iyo diin in loo gargaaro la rabo dadkii khibrada lahaa iyo dadkii cilmiga lahaa iyo ahlulcilmi khibrada iyo saadiqiinta ahaa inaan taladooda la dhaafin. Khayr baan jeclahay iyo khayr baan doonayaa keliya, inuusan qofku ra'yigiisa isu mahdinin. Halkaa mas'ala aad ka faa'iidaysatay wey. Mas'alada labaad aad ka faa'iidaysanaysa waxaa weeye ijtihaadka qofka uu ijtihaada masaa'ilka caamkaa, fitan iyo fasaad badan bay dhalin kartaa oo keenaya inuusan ku fududaanin ijtihaadu isagu iska ijtihaadayo wa hadduu ahal u yahay baan ka hadlayaa. Tan waxaa Ibn Taymiya saa darteed buu fii majmuuci lfataawa waa kukulaa juska 314 wa kaana qatluhu xusad dilkiisu min almasaa'ibi alcaadiimati, masaa'ibta waaweyn buu ka mid ahaa. Fa ina qatla alxuseyni wa qatla cuhmaana qablahu kaana min acdami asbaabi alfitani fii hadihi alumma, asbaabta ugu waaweyn ee fitanka ummaddan dhalisay labadaa dilkoodu ahaa. Wa qatalatuhumaa, ragga laayeyna min shiraari alkhalqi cinda allaahi, ilaahta ugu shar badan bay ahaayeen. Qoladii kale u cudur daarinay soo maartay, masalada waan ka hadli doonaa. Shiicadu yowma caashuuraa jeexjeexan iyo dhiiggan la daadinaysa ummadan adag, caqiide gaaroo waxay noqotay la doonaya shiiya tashayucu inuu huro, cuqdadiiyo colaaduna badato. Xuseynoo garabkaagii baan ka baxnay, dhiigga loo daadinaya faaska laisula dhacayaay waa fitno iyo inxiraaf ka dhashay dilkii Xuseyn radi allahu canhu waardaa. Dilkana waxaa keenay sabab u ah khuruujkiisii uu ku ijtihaaday radi allahu canhu waardaa. Waxaa kale sunnadii baa laga tegay oo niyaaxadan iyo qayladan, sunnadu musiibo markay dhacda ma ahayn, musiibo waxaa dhahay in la sabro, aan la qayliyin, ilaahay la ixtisaabo, ilaahay la baryay ahayd, tiina laga tag. Waxaa ka dhalatay in qabrigii la caabudo oo cibaadatu lqubuur iyo mashaahiddan la dhisayaay asalkeeda waa tashayuc. Tasawufka suufiyaduna shiica ay ka keeneen, shiicaduna halkaasay ka bilaabeen. Masaa'ibkii imtixaankii ka dhashay wey ummaddiina intaa ku aafowday. Muslimiintu aad bay u cabursameen, wuxuuna dheliyey dilkaasi dagaalo badan sida dagaalkii asxaabi aljaliil Sulaymaan ibnu Sulad uu hogaaminayey ee tawaabiinta la baxay ee 4-5 kun oo nin iyagoo ah la laayey ee wax yar ka fakaday Xuseen, raggii waraaqaha u qoray bay ahaayeen markii dambena aan dagaalka la gelin. Kadib bay iswarsadeen oo waxaa lay warheedhe innagaa u yeernay garabkiisana waan ka baxnay, dembigeenna ayaa dhaqay inaan Xuseen usoo aargudnoon dagaalana mooyeen, towbo kale malihin, tawaabiin baanna oo Xuseen baan usoo aaraynaa bay yidhaahdeen. Waxaa hogaaminayay Sulaymaan ibnu Surad almusayib ibn Najbat alfazaari, cabdillaahi ibni sacad ibni nufayl alasdi, nin la yihaahdo, raggaasaa hogaaminayay, ilaa 5 nin baa hogaaminaysay. Rifaacata bni shatad nin lay dhihi jiray albajari, 4,000 ilaa 5,000 oo ciidan say u ahaayeen. Cubaydillaahi ibni ziyaad iyo ciidankiisii bay isheleen, wax yar baa 4,000 ama 5,000 ka badbaaday oo firxada baa kuufa soo galay. Intii kale gabta loogu istaagay ilaa Sulaymaan ibni Surad saxaabiga 90 sano jira marka la dilayo, magaciisa Yasaar baa jaahiliyada la dhihi jiray, nabigaana Sulaymaan u bixiyey. Raggaa madeed fitnadaas oo dhan waxay ka dhalatay Xuseen baan usoo aaraynaa. Aakhirkii nimankii kale Cubaydillaahi ibni Ziyaad iyana Ibraahim Nashtar nin la yihaahdo Mukhtar ibni Abi Cubayd uu soo diray oo qoladan kadaasho Xuseen baan usoo aari yiri, baa Cubaydillaahi ibni Ziyaad diloo madaxa ka soo gooyey, oo Shibr ibni Diljowshan diloo madaxa ka soo gooyey, oo Xuseen ibni Tamiim diloo madaxa ka soo gooyey. Madaxa la isgurayay, meelaa la saaray, haddana madaxa madaxtooyada la wada keenayay. Wax dhib badan buu ahaa runtii dhacay. Waxaasoo dhan waxay daba socotay maqtal Xuseen radi allahu canhu waardaahu, oo imtixaanaadka aadka u tira badan baa ka dhashay. Saa darteed masale markaas ku ijtihaadayso, masaa'ilkuna ay caamo tahay, waxaa inaad qadarisaa waxa ka dhalan kara iyo aathaarta ay keeni karto. Haddii ummaddan la isfaray khayrka in la badiyo, sharkana la yareeyo, camalkaagana shar ka badan inuu ka dhasho ay ka muuqatay, arrintaa ma habboon inaad ku dhiirato. Waxaa kaloo laga faa'iidaystay sidii xalay baan soo sheegnay dadka mutaawiliinta ee ahal lilijtihaada in loo cudur daaro, si ibnu Khaldun fii muqadimati juska 1271, ibnu Taymiya fii mawaadica min minhaaji sunna juska 456, juska 6340 ay kaga hadlayaan. Waxay leeyihin culummadu cidinam Xuseen iyo Sulaymaan ibnu Surad iyo raggiisii ahlulijtihaadka ahaa ee saxaabada ee culummada ahaa, cidina falkoodii kuma dhaleecaynin. Uma canu Xuseen khuruujkiisii diin iyo adduuntoona maslaxa ma xaqiijinay, leeyahay ficilkaa la xukumay waa ma isaga. Faqutila madluuman shahiidan, isaga xunkiis waka
nimankii kalena tawaabiin baa loo bixin la baxeen taraajumtooda waa lagu ammaanaa min atawaabiin uu ka mid ahaa waayo ahlun lilijtihaadi bahaayeen ijtihaadkooda maca annahu uusan maslaxo keenin oo khata ahaa haddana iyagu waa in akhtaa falahu ajrun bay ahaan ugu yaraan ajir bay heleen ridwaan ullaahi calayhim jamiica waraximahum ullah fayada afraadi dadkii wax saa ku laayay ee khaarijiin baan la dagaalamaynaa dowla iyo imaara alislaamiya difaacaynaa lahaa ilan xusu yaziid ibnu mucaawiya awalu jeishin qustantiniya duuloo maqfuurun lahum nabigu yidhi ninkii hogaaminayay wey saxaabada qaar baa bayco la galo wulaad u ahaa qadaha la xukumayay qadaa islaamiya oo shariica lagu dhaqmayay dulmi iyo jawr baa jiray waxay sidaa ahayd laa cubaydullaahi walaa yaziid ibnu mucaawiya walaa cumar ibnu sacadkii ciidanka hogaaminayay midna looma cudurdaarin sababta ahlu ma aynan ahayn dadkii ahlulcilmi iyo ahlulkhayrka ahaa ee salaaxa lagu yaqiinay midna ma ahayn cubaydullaahi ibnu ziyaad bitabin waa soo marnay waqatalatahumaa min shiraari alkhalqi cinda allahi inuu yidhi ilahi agtiisa ugu shar badan bay ka mid yihiin cubaydullaahi ibnu ziyaad xalay baan soo tilmaamay soo ma ahayn inuu amiirkiisi yaziid ee soo direen u yihi lacana allahu ibnu murjaana murjaan lacnada ay ku dhacdo hooyadiina ay tiri qatalta ibna binti rasuulillaahi laa tara aljanna jannaarkii maysid yaa kale u cudurdaari oga roonaan hadduusan amiirkiisi u cudurdaarin hooyadiina u cudurdaarin yaa oga reen marka dambe sabeesaha sanka ka gashay qisaskeeda waa kaan soo marnay waa ka yaziid ibnu mucaawiyana iyo cumar ibnu sacd bin abi waqaas aan idin maqashiye culummadu waxay ka yidhaahdeen si aad u ogaataan markii masaa'ilu dima la taawiishado ninku hadduusan ahal u ahayn inuu cinda ahlilcilmi madmuum yahay ama ha asiibo ama yaanu asiibin ta'wiilkiisana uu gayru maqbuul yahay masalada waa masale ay muhimtay dadku inay ogaadaano muta'awil baanahay waan iska taawiishaday aynan fududaanin dahabi fi siyar yaziid ibnu mucaawiya uu tarjamo ugu sameeyey siyar calaam nubala wuxuu yihi lahu calaa hanaatihi xasana gafafkiisii badnaa habal ahaadee xasanana waa leeyahay wiyo ghaswul qustantiniya jeeshkaasuu amiiru ahaa saxaaba abuayyub alansaari ay kamid yihiinna waa ku jireen wuxuu kaloo yidhi marka fakaana dawlatuhu aqala min arbaca siniina afar sana ka yar buu meesha haystay walam yumhilhu llaahu calaa ficlihi biahli lmadiinati lamaa khalacuu ilaahayna waqti dheer ma siinin fursad badan ma sugin markay reer madiina wixii uu ku sameeyey yowmulxara waa xalaqada kale ka hadli doona insha allahu tacaala ilaahay waqti dheer ma siinin oo ma sugin buu yidhi kadib wuxuu yidhi wayaziidu miman laa nasubuhu walaa nuxibuhu mana jeclin mana caayana annagu khulafada badan oo isagoo kaleeto oo dhiig daadiyana way jireen iyo kuwa ka xunba wainamaa cadma alkhatbu musiibadu waxay isaga u weynaatay likownihi weliya bacda wafaati nabiy sal ly slam bitiscin waarbaciina sana geeridii nebiga kadib afartan iyo sagaal sano uu qabtay xilligu waa dhowaa saxaabadu waa joogeen ibnu cumar iyo rag kaga haboon baa joogay isaga iyo aabihii awowgiiba ibnu cumar iyo rag baa kaga haboonaa waxaan iri buu yihi dahabi waa ka warkiisa gabagabadiisa nin xoog badan oo shujaac uu ahaa geesi ah nin go-aan iyo raayi adag buu ahaa nin caqli badan buu ahaa nin fasiix ahoo shicirka badan tiriyuu ahaa nin cali nacab oo qallafsan buu ahaa nin wuxuu ahaa buu yidhi dowladdiisii ku furfurtay iftataxa dawlatahu bimaqtali shahiidi lxuseyn buu ku furfurtay waqtatamahaa biwaqcati lxarati xara madiine la baabiiyey ree madiine la baabiiyo arki doonnana uu ku gebagabeeyey famaqatahu nnaasu walam yubaarak fii cumrihi dadku way naceen ilaahay cimrigiisa ma barakayn buu halka xuseyn ashahiidu la leeyahay yaziid wakaas ibnu taymiya fii majmuuci lfataawa isaga wuxuu ku leeyahay yaziid wuxuu dhashay xilligii cuhmaan ibni cafaan buu dhashay nabiga ma soo gaarin saxaabina ma ahayn biitifaaqi alculamaai walaa kaana min almashhuuriina biddiini waalsalaaxi diin iyo toosnaanna laguma aqoon jirin dhallinyarada muslimiintu ahama kaafir iyo munaafiqna ma ahayn aabbihii kadib buu qabsaday muslimiintu qaarna waa diidanaayeen qaarna waa ogolaayeen geesinimo iyo deeqsinimo waa lahaa fawaaxishtan laga sheegayae badbadanna bannaanku lama soo bixi jirin hadday jirtay xataa xilligiisii wajarat fii imaaratihi umuurun cadiima arrimo waaweyn baa dhacay midi maqtalulxuseyn bay ahayd isagu ma farin bannaankan inuu ku faraxsan yahay oo lama soo bixin hadduu xataa qalbigiisa kaga faraxsanaa dilka xuseynna min almasaa'ib alcadiimati buu ka mid ahaa wuxuuna yidhi buu yidhi lacana allaahu ibnu murjaana intaa wax ka yar baan ka ogolaan lahaa reer ciraaq taacadooda hase ahaatee buu yihi ibnu taymiya lam yadhar minhu inkaaru qatlihi xuseyn in la dilay inuusan rabinna kama muuqanin walintisaaru lahu uma gargaarin
artiisi dadkii dilayna ma qisaasin oo ma soo qabqabaninoo taasaa waajib ku ahayd fasaara ahlu lxaqi yaluumuunahu inay eedaynayaan calaa tarkihi lilwaajibi mudaafan ilaa umuuri lqara ramakan marka lagu sii darana wuu waday hadalka kadib wuxuu yihi walihaada kaana aladii calayhi muctaqadu aimati ahli sunnati waljamaca ahlu sunna waljamaca aimadoodu waxay ka rumaysan yihiin yaziid annahu laa yusabu walaa yuxab lana jeclaan maayo lana caay maayo axmed ibni xambal baa la weydiiyey wiilkiisa saalix baa weydiiyey qolaa wuxuu leeyahay ina qowman yaquuluuna innahum yuxibuuna yaziida yaziid bay jecel yihiin markaas wuxuu ihi yaa bunaya wahal yuxibu yaziida axadun yuminu billahi walyowmi alaakhir ma qof ilaahay iyo aakhara rumaysan baa yaziid jeclaan waaba la yaabe markaasa wuxuu ihi yaa abati falimaada laa talcanhu umaan lacnadin marka wuxuu yihi buu ihi yaa bunaya wamataa ra'ayta abaaka yalcanu axadan aabaha isagoo dad lacanaday xaggeed ku aragtay waxaa kaloo laga wariyey ataktubu lxadiia can yaziid bna mucaawiya xadiid ma ka qoraysaa warinaysaa wuxuu ihi laa walaa karaama maya wax sharaf uu ku leeyahayna lama arko awalaysa huwa aladii facala biahli lmadiinati maa facal soo kii reer madiina yowm lxara wuxuu ku sameeyey ku sameeyey maaha ibnu taymiya marka wuxuu kusoo gebagabeeyey fayasiidu cunda cinda culamaai aimati lmuslimiina malikun min almuluk boqor boqoradaa ka mid u ah laa yuxibuunahu maxabata asaalixiin sidii nin fiican looma jeclo walaa yasubuunahu fainahu laa yuxibuuna lacnata almuslim almucayin wamaca dalika wuxuu yihi wamaca haada fataa'ifatu min ahli sunnati yujiizuuna lacnahu qayba ahlu sunna kamid a in la lacnado banaysay waayo waxay rumaysan yihiin oo dulmi sameeyey maa yajuusu lacnu faacili waka yaziid ibn mucaawiya halka xuseyn shahiidan madluuman laleeyahay leannahu ahlu litaawiili ninkii baycada lala galay waa lagu baxay rag ku doodayeen isaga iyo doodiisiiba cudurdaar ma yeelan waayo ahl taawiilu maaha cumar ibni sacd bin abi waqaasna laba qowl baan kuu soo qaadi dahabi fii tahdii bilkamaal buu ku tarjameeyey ibnu maciin baa la weydiiyey can cumara bni sacdin athiqatun huwa nin thiqool uu kalsoon yahay ma yahay markaas wuxuu yidhi kayfa yakuunu man qatala lxuseyna thiqa ninka xuseen dilay see thiqool noqonaya wuri warkaad ku hadlaysaan muxuu yahay nin xuseen dilay baa waa thiqay weydiinaysaan nin la yihahda caysaar ibni xuraythna maalin buu xadiidkuu sanadkiisa tirinay xadaana xadaana cumar bni sacdin buu geliyey marka nin baa istaag wuri wariyahe miyaad ilaahay ka baqayn markaasuu aamusay markaasu atarwii can cumar bni sacdin ma cumar bni sacdi baabad wax ka warinaysaa miyaadan inaba ilaahay ka baqaynin ninkii caysaar ibni xuraytha wuu ooyey ilin baa ka timid wuxuu yidhi wallaahi laa acuudu axadiiu canhu abadan weligay wallaahi baana weligeedna wax ka warinayn waaba ceebba ninkaa magaciisa xadiid laga wariyay in lagaa maqlo xaafid ibni xajar fii lisaani lmiisaan tarjamadiisa markuu sheegay wuxuu yidhi maqatahu nnaasu likownihi amiiran cala aljeyshi aladiina qatalu lxuseyn ibna caliyin jeyshkii xuseyn ibni caliyi dilay buu madax ka hasaasay ummaddu ku nacday isna mukhtaar ibni abi cubayd baa diloo madaxa ka gooyey intii xuseen madaxda ahayd yaziid marka laga reebo dhintay mukhtaar ibni abi cubayd baa dilay laayeen na ka dhigay intuu wada laayey buu madaxa ka guray xabad xabad halka waxaad ka faa'idaysatay haddaba mar labaa sidii xalay aan ku idhaahday ninku hadduu ku ijtihaada fi dimaai ahalna ijtihaaduusan u ahayn ijtihaadkiisu waa baatil isaguna waa madmuum ninku hadduu ahal ijtihaad u yahayna ijtihaadkiisu khata buu noqon karaa laa isaga laakiin isaga ijtihaadka dartii ahalka u yahay baa cudurdaar loo siri masalada ugu dambaysa kusoo gebagabaynayo xaakimka jawrka iyo fisqiga sameeya in lagu baxay inay cinda bacdi ahli sunnati wasalafi banaan tahay baa laga faa'idaystay waa yaziid bin mucaawiya imaam lala beeca lala galay buu ahaa saan sheegnay makiya madiina iyo xijaaz ibnu zubayr iyo xuseen ibni cali baan gelin inta saxaabada ee mashaahiirta la hubo haddana maca daalika xuseen wuxuu u arkayey huwa min asalafi wahuwa min khiirati saxaabati dagaalkan uu la dagaalamayo inayna xaaraan ahayn waqatu lxara iyo ibnil ashcathiyana insha allah waa inoo iman doontaa inta waxaad ka faa'idaysatay dadka qaarkii oon masalada taamulin xaqeedana aan siinin ba wuxuu ku leeyahay xaakimka jaa'ilka in lagu baxa ma banaana biijmaaci salaf hadaa kadib been wey ijmaacu salaf wax la yihahda ma jiro sax daahirka nusuusta bixitaanku inuusan banaanayn baa raajixa aakhir ahlu sunnana qowlkaasay u bateen ay aadeen laakiin waa qadiimu min madhabi salaf min madaahibi salaf alqadiimati buu ka mid yahay reer madiinaa sameeyey saan arki doono quraadii ibnil ashcad boqolkiiba sagaashan fuqahaau taabiciin baa sameeyey xuseen ibni cali iyo dadkii la socday baa sameeyey lagu lamana dhihin
شيء حرام وقطعي هاد سميسين مسائل اجتهادية واجتهاد أقبالي كرتبين الخطأ والصواب باللو أركيي انت سأكون سوكي وقيمني سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك إن شاء الله هبين تنبه هي وقعة الحرة باني يدنا كاشي كين دوننا هي فوائد دي العبر كان كقاضنا إنه والله